munaasabad lagu weynaynayo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan aasaaskeeda 12ka Abriil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre saraakiisha ciidanka golaha wasiirada iyo waliba golaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Fatax Durdur oo ku sugan Muqdisho ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray munaasabad lagu xusayay 17 sano guuradii ka soo wareegtay maalinta dhidibada loo aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa dalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ka socda xukuumadda siyaasiga wax garad iyo qaar kamid ah diblomaasiyiinta dalka oo fadhiya dunida intiisa kale waxaan halkan mar kale uga hambalyeynayaa raggii iyo dumarkii suurtageliyay maanta in xafladan halkan ka soo wada qayb galno annagoo ummadda Soomaaliyeed uga diraynaa hambalyadii tilmaamaysay midnimadii cuddada Soomaaliyeed halkan uga dirayno waxaan kusoo gabagabaynayaa ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu sheegay in guud ahaan ciidamada qalabka sida ay qalabeyn doonaan sidoo kale inta uu hadalka sii watay ayaa waxa uu goobta ka cadeeyay in ay isticmaali doonaan dagaal wajiyo badan leh oo ay ku xurayn doonaan guud ahaan deegaanada ay ka maqan yihiin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya tan noogu xigta waxay tahay markaad ciidanka aad hesho taliye ama commander markaad leadershipka aad hesho ciidankiisa waxaa laga rabaa waxa xiga daryeelka ciidanka ciidanku haduusan daryeel lahayn haddii uusan mushahar qaadan haddii uusan raashin lahayn haddii uusan caafimaadkiisii aan meel la saarin hadduu dhintana caruurtiisii reerkiisa aan laga warqabin ninkaasi ciidanka ama gabadhaas ciidanka ah ma xukumi kartid disibliinna ma yeelan karo sidaas darteed waxaa naga go'an sidii waagii aan yeelnoo kale in ciidanka aan u dhammaystirno waxay u baahan yihiin ay koob ka tahay mushaaradooda oo joogto ah sidaad ogtihiin anugu hadda 2 bilood baan joogaa 2 biloodna waa siinay insha allah waxaan rajaynaynaa inta soo socotana inaan wadno mushaarsiintooda waxaan intaas dheer lacag laga goon jiray muddo 1 sano bara waa ugu soo celinay oo $100 waxay ahayd $100 in la siiyo $100 baa laga jaray muddo 1 sano bara laga bilaabo bishan waa ugu soo celinay boqolkooda oo dhan iyo qalan doona insha allah haduu ilaahay yiraahdo waxaa kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay markii aan daryeelkii iyo agabkii ciidanka aan siino oo disibliinkii loo baahnaa ay keenaan waxay ku khasban yihiin sidii aan ku naqaanay ciidanka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah inay dagaalka galaan inay ka adkaadaan shabaab oo ay ka xoreeyaan dalkan ay ku celiyaan meesha ay ka yimaadeen waxaa kaloo muhiim ah abaabul sidaad ogtihiin ciidanku keligiis maaha wax dhimanaya waxaa la rabaa dowladda ay koob ka tahay iyo shacabka Soomaaliyeed in ciidanku uu garab taagan yahay oo aan u hayseenno oo aan u gabyeenno oo aan caanaha iyo biyaha iyo raashinka aan ka daba wadno ciidan aan lahayn shacab ciidankaasi ma guuleysan karo ciidanku wuxuu ku guuleysan karaa marka uu og yahay inuu haysto taageerada shacabkiisa iyo dowladdiisa annagu haddaan qaybteena la imaano marka oo dhankii dowladnimada ah oo dhammaystirays waxa la wuxuu ciidanku u baahan yahay shacabkana ay garab istaagaan waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah shabaab inaan dalka ka cirkarno hadduu ilaahay yiraahdo munaasabadani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu magacaabay 4 taliye ee ugu sareysa ciidanka qalabka sida waana munaasabadii 7 iyo 10 sano guuradii ka soo wareegatay maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cabdifitaax xasan aadan africa cable tv magaalada muqdisho